waxaan anigoo ka hadlaya magacayga la yidhaahdo cali dunjaal maxamed ku magac dheer cali baneeye oo ka mid a ganacsatada kalluumaysiga degmada mayd. Waxa aanu khayradhaan ka biraynaa arrintii ka soo baxday wasiirka kalluumaysiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ahayd inuu mamnuucay kalluumaysigii aanu ka kalluumaysanaynay dalka Soomaaliland oo ahaa inamadii aanu shaqo abuurka u samaynay ee aanu kaga badbaadinay tahriibta inuu ka soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo kalluunkii halkuu dalka wax tari lahaa oo ummadda isaga wax u qaban lahaa. Marka isaga caruurtiisu isaga ay u jiraan jaamacado iyo dowladdaba u jiraan, annaguna aanu awood weyne aanu ku geyno markaa kalluunka ku maradhaadino si aanay badaha ugu baqdiin, si aanay u sahriibin, si aan markaa dadkii saakiintii dhashay dadka aanu maalin walba ugaga soo khayraarsiin. Wasiirkii cusbaana wuxuu sameeyey waxuu qabadkiisa ugu horreeyey uu dadka wax ku qabto inuu dadkii yidhaahdo xuno qabateen isaga kusoo rogo. bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa xildhibaan maxamed maxamedsii jooga degmada mayd. Waxaan halkan aad iyo aad aan uga soo jeedinayaa degaha jamhuuriyadda Soomaaliland hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu goob baarlamaan yahay, wasiir aan weli la ansixin oo durtaba bilaabay inuu dadkii la raday inuu jiheeyo inuu yidhaahdo cunaqabatay kusoo rogo. Waxaa degmada mayd ay ka mid tahay degmooyinka ugu facweyn gobolka Sanaag, waxay ka mid tahay degmooyinka ugu facweyn jamhuuriyadda Soomaaliland, waxay ka mid tahay degmada ay ka soo jeedaan dadka ugu tirada badan Soomaaliland, waxay ka mid tahay degmooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigii dib xoreynta ay la soo noqonaysay laga maganaysay hawsha weyn kaalinta weyn ka galay. Dowladdii siyaad baray waxay ahayd furdad furan oo ay ka dhoofaan intaasoo dooyeen intaasoo calaabina ka soo degto, laakiin 27 sano ee ay jamhuuriyadda Soomaaliland ay jirtay inay dib u sii socoto dib u sii dhacdo mooyaane waxba inay soo kordhin. Caawa, arrinta ugu la yaabka badana ay tahay wasiirkii la rabay inuu wax soo kordhiyo oo dadka wax u soo kordhiyo inuu yidhaahdo caawa waan idin cunaqabateeyey oo kalluunkii hadday tahay mid dooyo carbeed ay ka imi jiray iyo hadday tahay mid muwaadiniinta ay la soo bixi jirteen intaba uu ka soo saaray wareegtacad oo uu yidhi arrintaas waa mamnuuc. Waxaan leenahay waa iska horkeen, uu iska horkeenayo dhallinyaradaasi caruurta markay badda kula yaacaan mindiyaha iyo ciidamada ammaanka ka shaqeeya, waa arrin iska horkeena, waa arrin uu kaga shaqeynayo indhaha bulshada danyartaa ee camal la-aantu ay hayso iyo jamhuuriyadda inuu isku soo jeediyo. Arrintaa waa arrin aanu ka digeyna. Waxaan leenahay arrintaas sida ugu dhaqsaha badan ha looga noqdo. Waa talo qarannimo, waa talo muwaadinnimo, waa talo daneed. Haddii la maqli waayo meeshay ka dhacdo uu leegi. bismillaahi raxmaan raxiim. Waa xoge axmed ismaaciil wuxuuga degmada mayd. waxaa la yaab noqotay markii aan wakan xaawanay horta degmada waa degmada lasoo sheegay saca weye ee dadka Soomaaliland oo dambi ay kasoo tasliimeen inay yareeda waa degmo dibudhac ku hayso dowlad kastoo dhalata. Waxaan ufahay maanta waxbaa la isbedelaya, waxbaa imanaya. Waxaa jira in la yidhaahda oo dowladda jihada oo dadku yidhahda dadka shaqabuuxa loo sameeyo. Xaqiiqdii degmada waa looga sameynay waxa kiisa kadan yarin baa yimi. Shirkada ugu facweyne ugu ladanna waa shirkada safiya la yidhahda. Markii arrintaasu dhacday wax la yidhi dadkii shaqaabuuxa loo sameeyey iyo dadkii lacagtana ku geliyeen wax la yidhi shirkadiina ha la xudo dadkii shaqaynayna waxyaaba aan hormoreyn bay ku tallaabsan doona. Waxaan leeyahay halkaa ha laga joojiyo degmada talo tahriibta ma taqaano, wuxusha gudigeeda ma taqaano, burcadadeeda ma taqaano, wax badan bay kabaabaanaqowanaagi ka shaqaysaa. Waxaan leeyahay wasiirku marka la madcaaday markaba inuu yimaado
وقبلنا مرو وحيلها مرو وإلى قو إلى سير عصره بيحي لكن سوها بتوه ليش هو واحد ممنوع الحلوم في مواطنين تبوين في مستقلين مواطنين هذا كم ممنوع أنت سوى أرينا من نجوين بجمدنا ونكفت الشمس أنت وحكا لفت الشمس سوى ناكسن بعضات الشمس أو أح أو مقاينسة إن ليس لأيه وأو لأيه لا يرى يهيد الماي وزيخة هم دان في شيء من يهيد الماي إنه إذا رضوك في العمل ما كبير إياه يعني رضوك في العمل كبير مهين أدوك أبيك شيئنا يونا أبيك شيئنا حتى أمر كاسان ويهيدنا أدوك سلام شيئنا يونا عليكم.